inna lillahi wa inna ilayhi raji'un iqyaaray maanta geeri murugo lahan maqlay abwaankii Soomaaliyeed maxamuud abdullah ciise singub waa dhintay horena waxa loo yiri bashar waliba waa dhiman ballan weeye geeridu qofna baaqan maaye allah buddiisa u nuuri abwaan singub wuxuu yiraahdaa kor aroos loo masxaradiyay meed lagu baroortaa muska reerka wadayaal isla maalin gelinkeed waa maadeysa dunyadu dadkuna waa matalaya warnimada abwaan singub asagoo nool dad badan baa waa dhintay dhigi jiray qofnana ajashiisa kama hormaro kamana tabamaro maanta ina qadartii rabbi u timid abwaanka ee allah u naxariis war dadkii beenta sheegi jiray wali waa wadaan qaaraa waxay leeyihiin abwaanka etoobiya loo gacan galiyo oo dishay abwaan guura ugu dambeeyay abwaan arko wuxuu yiri waxaan isla joognay cimrada sacuudiga isla joognay isbitaalka milig facad ayaa la geeyay intoo xanuunsaday lug laga haya waxay yiraahdeen sokorta ku kacsano qaliin kuma samayn karno kadibna waxaa la keenay magaalada cadisa oo qaliin looga sameeyey kadibna halkaas ayuu ku xijaabtay oo qadartiisa ku dhamaatay marka allah u naxariiso dadkuna beenta ha iska dhaafaano adeer suxun wuxuu sheegay sixir waa ka diran yahay oo hadda nimayo asagu abwaanka sokorti ku kacsan tahay ama cadisaba lagu qalay war abwaan sangub allah u naxariiste suugaantiisu soomaali inta dhaaftay ayuu afrika ku difaacayay waxaan xasuustaa heestii silsiladda ahayd oo afarta fanaan qaadaysay afrika sideennaba sac baan xoolaleenaa la yidhaahda sacardiid afartan iyo sideednaasin samana ku taallo caanu haysan sumayaan marka dhaxal badan ayuu abwaanku allah u naxariistay afrika uga tegey war aana hele heesta magoradaaso mayba haytay sidan waan naqaana sidana waan u garanaa hadday gacantu saan tahay sirbay cirib ku leedahay war adag ayaa ku baray war sidaa maana waxay ahayd sinaantu waa dhab taadaashu waa run haddaad samirka aragteen waxba inaanu soo sidin qarniguna sargooyada labaatan uu ku siman yahay maydu seefta maashaan war sidaas maahana naga dhegaysta heesta ma taqaaniine waxay ahayd ninku siray wax kuu sheeg ninku siiyey kuu faan ninku sugay gar kuu dhigay nin sarbeebay kaa qari war sidaas maahan heestaanu ma taqaanide waxay ahayd hadba laba sokeeyaa saaxiib oo walaalaa laysku soo diraaya marka laba saf loo go'o soo qayshada la dagihii sori waynu kacaynaa silciyo dhibkiinaysiintu way dhammaatay se waariqda naga gadaasaha loo yidhaahda waa sidaa ujeedadu ilaa waan lagu cayuumin cod wanaagsana warwariyo dhammaantiis suugaanta sangub lama koobi kare allah u naxariisto warwariyo dhammaantiis ninna maydka kama dhuuman karo kamana dheeraan qofku dhaxalka uu reebayaa la ysku dhaamaa dhaqankeenna soomaalidiiyo dhihiddii suugaanta sangub hadduu ka dhintay dheelli baa galay